بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنو وناكسن دمان باخيار تهوذا نغالا سعوتاي كسو دوادا دا وضيال وربحيني نوغاها لينو وراركي وقدن بيي دالكا إتوبيا دا وضيال وربحين تاني نغسو آدان هدوال لينو واي نوغاها لينو وراركو آدان دينا إتوبيا وكاكو أبان قضابا دورا وحا اي نغان دونان قضابا دا اي نسيقار وغاها لدون هدوال لينو رجل وزارة إتوبيا بيا أحمد يا شيغي إن الله اللي مدحوينها دالك مرايكنك جو بايدن ونكراها اللي حالد دالك إتوبيا عراضها إيا وليبا رمكا لو ديرادا فافاهينا ينو كبحين دورنا إياد ولشيغا يو أبيا ماركي وفوليي قوضا بدورا ودولود مرايكنكو أي كدال باتي كدبا يا وضا حضال كان يودح مرايا لنو عكالي هاي أداها جرقار كاي قرامادا ميدوبي أيا وحيشيغا ينين جو جيان شقاديا كاها يان قلبات كدوبال كاتكريغا كد ماركي دوقيمة آدو حو جاناي diyaaradaha hadda gaalka ciidamada cirka dalka Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa maalinimada shalay toosida inuu inteena badan ba la socono waxay soo bandhigtay ciidamadeeda badda kuwaas oo sameeyay doolatus isla markaasina uu la hadlay ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Ahmed Ethiopia bad malaha waxaan arintan ay ku soo hagaagtay xilli ay jirtay hadalhayn aad u badan oo ku aadan in Ethiopia ay doonayso in ay qabsato dekedda Saylacay Somaliland iyo darafa faahfaahinayay inuu ka bixinayna hadwaal la idmo ila iyo inta aynu xukahayno kale injineer Xamdi Cumar oo ah wasiir ku xigeenkii hore ee xafiiska shidaalka iyo macdanta deegaanka Soomaalida ayaa beeniyay hadal dhawaanta ka soo yeedhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ku sheegay in shidaalka laga qodahay dhulka Soomaalida ay Soomaalidu ku yeelan doonto 100% iyadana warkeena ayaa faahfaahinta kaga bogan doontaan adduu leedmo qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadayaal ay nuuga hadlayna warkeena taariikhdu waa 11/2/2022 waana talaada ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno hadii ugu horeyn baad daawadayaal aynu ku bilowno sidaad hor u dhac warkeena ba ku maqleysaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden isla markaasina uu kala hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka Ethiopia iyo sidoo kale iskaashiga labada wadan ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ay uga hadleen rima muhiima abiya ayaa waxa uu yiri waxaynu ka wada hadalnay inaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden xaaladaha ka taagan gudaha dalka Ethiopia iyo arrimaha gobolka iyo waliba iskaashiga labada dal abiya ayaa waxa kale uu yiri waxaynu isku afgaranay madaxweynaha dalka Mareykanka muhiimada weyn ee ay leedahay kor u qaadista iskaashiga labada dal ee Mareykanka iyo sidoo kale Ethiopia xiriirka u dhaxeeya Mareykanka iyo Ethiopia ayaa si xumaan ayaa wixii ka dambeeyay dagaalkii ka qarxay waqooyiga dalka Ethiopia Washington ayaa waxa sidoo kale ay ka noqotay heshiiska lagu magacaabo AGOA oo saddex dal oo Ethiopia ay ka mid tahay wax soo saarkooda si canshuur dhaaf ah ay ugu iibgeyn jireen suuqyada Mareykanka kadib markii Mareykanka Addis Ababa uu ku eedeeyay arrimo la xiriira xuquuqda aadanaha oo ay ka geysatay waqooyiga dalkaasi ama gobolkaasi Tigray arrintan ayaa waxa ay tahay xulashada Mareykanka oo wadamo saddex ah oo Ethiopia ay ka mid tahay oo Afrikaan isla markaasina ah wadamada tabarta yar oo ugu ogolaaday Mareykanku wax soo saarkooda oo aan canshuur lahayn inay u dhoofiyaan waddanka Mareykanka isla markaasina halkaasi ay ka heli jireen dhaqaale aad u tiro badan oo malaayiin gaaraya muxuuna Mareykanku tallaabadani uu sheegay in uu qaaday kadib markii dhibaatooyin ay sheegeen inay ka dhaceen gobolka Tigreega waxa uuna Ethiopia sidaasi kaga joojiyay wax soo saarkaasi ay u dhoofin jirtay Mareykanka oo lacag aad u badan ay ka heli jirtay si kastaba ma uusan feenin waayihii u dambeeyay xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Ethiopia waxaana hadda ay muuqata wada hadalkan ayaa sheegay Biden iyo Abiy Ahmed in Abiy Ahmed uu fuliyay waxyaaba ay Mareykanku ka sugayeen oo ka mid ah in la joojiyo gabi ahaanba dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia isla markaasina wada hadal lagu dhameeyo khilaafka ka aloosan iyo waliba dagaalada waqooyiga sidoo kale inuu sii daayo Abiy Ahmed maxabiistii siyaasadeed ee u xidhxidhnayd oo ay ku jiraan rag aad looga qeeliyay oo ka mid ahaa madaxda ugu sarsaarayse ee TPLF taasi oo qoomiyadda axmaaradu ay kaga jawaabtay inay duurka ay galayso oo ay xornimo ka qaadanayso Ethiopia inteeda
kale abiya ayaa waxa uu wadaa qorshayaal badan oo uu doonayo in isbeddel uu kaga sameeyo xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaana dhibaatada sida weyn loogu hoobtay ee ka soconaysay waqooyiga muddo 15 bilood oo lasoo dhaafay ahayd. Waxaana hadda la sheegayaa in ciidamada militariga iyo kuwa deegaanada ee dhinaca gobolka Tigreega ka dagaalamaya ama agagaarkooda dhammaan la soo bixinayo, waxaana Tigreegu ay dib u hantiyeen magaalooyin iyo deegaano oo muran ka jiray oo axmarada iyo Tigreegu ay sheegan jireen kadib markii ay ka soo baxeen ciidamada Huwanta ah. Waxaa soo gaadhay ciidamada Tigreegu ayagu dib u qabsaday. Sidoo kale hore ayuu Abiy Axmed amar ugu bixiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanadu haysan u tallaabi karin dhinaca gobolka Tigreey. Waxa uuna sheegay Abiy in iscafin iyo wada hadal ay socoto. Tallaabooyinkaasi ayaa la aaminsan yahay in ay sahashay wada hadal ay yeeshaan Joe Biden iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adaha gargaarka ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay joojiyeen gargaar ay gaarsiin jireen qaybo ka mid ah gobolka Tigreega. Hay-adda gargaarka ee qaramada midoobay ayaa sheegtay inay joojisay shaqadii ay ka hayeen waqooyi galbeed ee Tigreega kadib markii duqeymo cirka ay ka dhaceen aagaga ay hay-addani gaarsiin jirtay gargaarka. Hay-addu waxay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay shaqadii ee ka haysay waqooyi galbeed oo ah Tigreega dalkaasi Itoobiya kadib markii ciidamada cirka ee dalka Itoobiya duqeyn ba'an oo ay dad badani ku dhinteen ay ka fuliyeen xero ay ku sugnaayeen dad ka soo barakacay colaadaha ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka degdega ah ee qaramada midoobay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay hay-adda qaramada midoobay sheegtay in dad ka badan 56 qof oo shacab ah ku dhinteen duqeymo xooggan oo halkaasi ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dheroniska. Qaramada midoobay iyo wadamada reer galbeedka Mareykanka uu ku jiro ayaa si cara leh uga hadlay duqeyntaasi aadka u xooggan ee ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa iyaduna sheegtay in duqeymo joogta ay ka jireen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega, isla markaasina ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya. TPLF waxa ay sheegtay inay si rasmi ah loola beegsado goobaha ay ku sugan yihiin dad shacab oo aan waxba galabsan. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa maalinimadii shalayta waxa ay soo bandhigtay kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah kuwaasi oo ay u tababartay ciidamada badda ee dalkaas Itoobiya. Ciidamadani ayaa maalinimadii shalayta waxa ay sameeyeen dholatus iyada oo horjoogo ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada Itoobiya ay u tababaratay badda oo aan la aqoonin badda ay ka howlgali doonaan ayaa inta ugu badan waxaa la ysku raacsan yahay badda ciidamadani loo tababaray inay tahay oo keli ah badda cas ee marta dhulka Soomaalida laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo halka ay Soomaaliya iyo Kenya xadka ka wadaagaan. Dhulkaasi oo ay marto badda cas ahna dhul aad u dheer ayaa la aaminsan yahay badda keliya ee Itoobiya ay u ciidamo tababaratay, ee weliba ciidamada tirada badan ay u soo bandhigtay in ay tahay meel kale oo Itoobiya badda ay ka jirto ama ay ka raadsanayso ma jirto, sida gebi ahaanba laysku raacsan yahay. Ciidamada badda loo tababarayna kolleyba qorshaha laga leeyahay wuu cad yahay in ciidamo badeed lala imaaday kuwaasi oo aan bad loo aqoonin meel ay ugu taalo, laakiin badda loo socda ay iska caddahay xoog iyo xeelad mid Itoobiya ay ku heshaba inay tahay badda dheer ee marta dhulka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa si weyn waxaa u soo baxayay warar ah sheegaya in dowladda Itoobiya ay doonayso in ay qabsato badda Saylac oo ka mid ah Somaliland. Ninka lagu magacaabo Michael Rubio saldhiggiis uu yahay dalka Maraykanka isla markaasina xidhiidh la leh Somaliland ayaa wargeyska lagu magacaabo National Interest waxa uu ku qoray in dowladda Itoobiya ay doonayso inay weerar ku qaado Somaliland isla markaasina xoog iyo almuruqaati ay ku qabsato dekedda Saylac. War dheer oo halkaasi uu ku daabacay ayuu faahfaahin dheeraada uga bixiyey. Waxa uuna sheegay Itoobiya inay isdiyaarisay isla markaasina ay doonayso in ay halkaasi dekad ka qabsato. Abiy Axmed ayaa ku guuldareystay dagaaladii uu ku qaaday waqooyiga dalkaasi Itoobiya ama gobolka Tigreega, isagoo Abiy markaasi doonayay in uu qabsado gobolka Tigreega oo TPLF meesha uu ka saaro isla markaasina dowlad isaga taabacsan uu halkaasi ka soo dhiso. Waxaa suurtoobi waayey qorshahaasi, waxaana Itoobiya ay gashay dagaallo ahli ah oo lagu dhammaaday oo dad aad u tiro badan ay ku dhinteen, hantidii Itoobiya oo intii ugu badnaydna lagu waayey, iyo sidoo kale militarigii kumanaanka sana la qoorinhayay ee dalkaasi oo meeshaasi ku qaranjabay. Waxaa kaloo ku dhacay dhibaatooyin ah dhinaca dhaqaalaha oo hay-adaha iyo wadamadii dhaqaalaha ku bixin jiray Itoobiya ayaa dhaqaalahoodii joojisay.
dhegaystay kadib markii la sheegay in dagaal la sokeeyo ahliya dalkaasi ay ka soconayaan. Dowladda Abiy Axmedna ay geysatay arrimo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dadka qaar ayaa hadda sheegaya in Abiy Axmed sababta uu arrimahan isugu mashquulinhayo amaba ciidamadan uu soo bandhigay, iyo weliba wararka ka horreeya sheegaya in qorshe ay waddo Itoobiya in uu Abiy doonayo in indhaha dadka reer Itoobiya uu ka jeediyo waqooyiga, isla markaasina qorshe kale uu abuuro, kaasi oo la aaminsan yahay inuu xulufooyin waddamo waaweyna uu u haysto. Isla markaasina iyada oo la hadalhayo arrinta ku aadan Itoobiya, duulaan bay ku tahay dekedda Sayla sababta uu haddana u soo bandhigay ciidamadan in ay tahay qorshe ku talagal ah oo aan cidna lagala gabanaynin. Itoobiya markay soo bandhigtay ciidamada tirada badan ee ah ciidamada badda, waa ay iska caddahay badda ciidamada loo tababaray. Dowladda Faransiiska ayaa waxay horay u sheegtay in Itoobiya ay u tababarayso ciidamo badeed, welibana ay siinayso wax kasta oo ciidamada baddu ay u baahdaan. Tallaabadaasi oo ahayd mar hore ayaa dowladda Faransiisku ay qaaday, waxayna siinaysaa sidaa sheegtay maraakiib iyo agab badan oo ay u baahan yihiin ciidamada badda. Si kastaba, arrintan ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha dadka Soomaalida ah, iyada oo lagu baraarugay arrimaha ku aadan sida Itoobiya ay u doonayso meelo ka mid ah. Sidoo kale, sannad ka hor ayaa ahayd markii kulan uu dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed, warar soo baxay ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu Abiy u saxiixay 4 dekedood oo ku yaalla gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo Itoobiya siday doonto ay u isticmaali doonto. Wixii markaasi ka dambeeyeyna, Itoobiya ciidamadan ayay diyaarsatay, iyadana isha ayaynu ku hayn doonaa arrimaha ku aadan meesha loo wado ciidamada badda Itoobiya ay soo bandhigtay. Wasiirkii hore ee xafiiska shidaalka iyo macdanta deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu beeniyey hadal horey uga soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ku sheegay madaxweynuhu in shidaalka laga qodayo dhulka Soomaalida ee hadda bannaanka yaalla ay soo dhiciyeen oo Soomaalidu ay heli doonto 50% dhaqaalaha shidaalkaasi ka soo bixi doona. Injineer Xamdi Cumar, oo ah wasiirkii hore ee xafiiska shidaalka iyo macdanta DDS, ayaa beeniyey hadal uu horey u sheegay madaxweynaha deegaanka, kaasi oo ah sida aynu sheegnayba ahaa in la helayo lacag 50% dhaqaalaha ka soo bixi doona shidaalka laga qodayo dhulka Soomaalida. Isaga oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi 50% ba aynu soo ridnay waxa ay leeyihiin shidaalka ma ah, ee waa dakhliga ka soo baxa, tusaale ahaan shirkadaha ka shaqeeya ceelasha shidaalka canshuurta laga gooyo iyo shaqaalaha ka shaqeeya canshuurta laga qaado ayaan 50% leenahay ee ma aha shidaalka, ayuu yidhi. Innaga arrintaasi ma caddayn karno, laakiin ninkan oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee macdanta iyo shidaalka deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya gebi ahaanba waxa 50% ay maamulka Soomaalidu ku sheegayaan in uu yahay canshuurta laga soo ururiyo dadka ka shaqeeya ceelasha shidaalka ama wax ka qodaya ee ajnabiga ah. Taasi oo noqonaysa sida aynu wada dareemi karno wax aad u yar waa haddii sida uu sheegay ay tahay, kolleyba maadaama xafiiska uu ka soo shaqeeyey haddii uusan mucaarad ahayn oo uusan ku xumaynaynin maamulka Soomaalidu hadalka, yacni uusan sidaasi ugu dhibaynin iyaga in uu xogogaal u yahay ayay dad badan qabaan. Waxaana kolleyba la wada dareensan yahay in Itoobiya marnaba aysan saami intaasi la-eg u oggolaanaynin Soomaalida, iyada oo ilaa iyo hadda la qabo in la dhoofiyo shidaalka Soomaalida, isla markaasina aan deegaanka Soomaalida waxba ka soo gaadhina. Bilo ka hor ayay ahayd markii 50 milyan oo bir ay sheegeen in lagu soo wareejinhayo maamulka Soomaalida lacagtaasi oo ka timaaday dhinaca shidaalka, haddii ay tahay canshuur iyo haddii shidaalka laftiisa oo la iibgeeyey ay tahay intaba. Si kastaba, waxa uu sheegay Injineer Xamdi Cumar in aysan jirin wax 50% la dhaho oo Soomaalidu ay ka heli doonto shidaalka laga soo saarayo gobollada Qoraxay iyo Shabeelle.